waxaan la soconaa madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo oo soo tegaya baabuurkiisa sidaad waxaa la socda madaxweynaha jabuuti ismaaciil cumar geele ayaa la socda هاي دريقة دريقة madaxweynaha jabuuti ismaaciil cumar geele ayaa hadda galaya halka uu madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajan uu ku haray baabuurkan haddaad arkaysaan ayuu ku haray uu joogaa iyadoo aada loo ilaalinayo insha allahu tacaala waa waxa weeyaan madaxweynaha meesha ku haray dad badan oo mas-uuda oo ka socda caalamka ayaa halkan goobta maraya insha allahu tacaala weli madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo joojadiisii mise xaaskiisa ayaa haatan baabuurka gashay lama socota waa tahay wadayaal madaxweynaha weli baabuurka ayuu ku jiraa waxa keliya oo baabuurka ka tegay waa ismaaciil cumar geele madaxweynaha waddanka jabuuti horey waxaad u aragteen madaxweynaha waddanka
ان كينيا او كينياتا هري وها اسو دغاي رئيس الوزراء ودنك ايثيوبيا ان هيلا مريم ايا هري اسو دغاي ان الا حتى مدخده كلا دوان جوقته وها وها كميده المسؤول الدوله ايو سوتري ان مدخوينها ودنك السودان ايا سوتري المسؤول الدوله marka inta kale nawaad la socodsiintoona hadba wali hadda madaxweynaha wadanka Uganda ma hayno runtii wali laakiin waxaan rajaynayaa inuu asaguna soo degi doono markaana munaasabada ka qayb gali doono afwan hadii uu inta subaxnimada hore uu soo degay afwan laakiin la hadda madaxdan arkay ayaan idin xaqiijinayaa insha Allah ta'ala way hayd baawurkii madaxweynaha dib ayaan loo riixay dib ayaa maaragtay hal hada gudoomiyaha madaxweynaha dib ayuu u laabanayaa markan salaam buu soo qaadan doonaa insha Allah taala salaam sharaf ayaa la siin doonaa